ما شقينين يعني ما ديدين أفر لا ساعة كمبيوتر ما دول فدينين باور ما سي سارنين ما سو سارنين سول ميل ما سارين لعقتان اللي راه كريبتو والله عقو عصبو هاد الدنيا دو كسو كرديوا لعقا ها سمدو دون قدومي ماها دولار كعاديق هو رقدم ماها دهب كي اللي يقينين ماها وحال اللي راها ديجيتال كارنسي سالي راها مع عملات رقمية العملات الرقمية العربية الوغيرة لعقا ها سمدو دون قدومي عالم كي هاد كسو كردين waxaa looga marmay taakooyinkii ee bangiyada ku hay jireen dadka lacagaha waaweyn haysta oo ah in markaad lacag bangi dhigatid aad isla markii ka heli karin saadarteeda waa lacagta hadda la rajaynayo in loo guuro adduunyada hadda ay u guurto mudan gudoomiye saddex qaabood ayaa lacag looga sameeyaa suuqaas midda koowaad waa investment qofka inuu sameesto maalgelin oo lacagtiisa maal gashto dad badan hadda waxaa jira lacagaha ku haysta bangiyada halka dollar bangiga dhigato 10 sano kadib halka dollar ku yeel laakiin caalamku hadda wuxuu sameeyay investment inaad lacagtaada maal gashato lacaga waxaa jiro oo kriptada ah waxa ugu weyn oo hadda aabo ah ama hooyo ah lacagta la yiraahdo bitcoin 2012 waxay joogtay halka xabo ku dhawaad hal dollar ay joogtay halka bitcoin macna qofkii ka maal gashan lahaa ama soo iibsan lahaa meesha ugu yar aan ka soo qaadno $1,000 oo kun xaba sanadkan halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000 uu gaaray halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000 macnaheedu maxay ka dhigantaa marka dhowr iyo toban sano la soo dhaafay lacagtaadii waa gelisay kombiyuutarka waa isku laabtay waa ka jeesatay maanta 2024 ah waxaa haysataa $70 million kunkii xabo oo halkii xabo $70,000 waa $70 million ما شقينين يعني ما ديدين افر لا ساعة كمبيوتر ما دول فدينين باور ما سي سارنين ما سو سارنين سول ميل ما سارين كلية و انفستمنت انا سوق ما القشطو مدو نقود دومي لعاقة هاس انفستمنت تيغا ما يش اوغي را هادا كشيك ناي و كون دولار نينك طبان كون قشا لها تضبب بغلو مليون و هلي لها سوق هاس مركا مالين كستو ساعات كستو سند كستو حصو سارا دد مليونير و سو سارا oo aan u dadaalin inay milyoneero noqdaan lacagta meeshaas laga sameeyo mudan gudoomiye laga ma sameyn karo apartment iyo adhisata wixii ka soo galo ma ka sameyn karto lacagta meeshaas laga sameeyo kama sameyn kartid mushaar aad qaadatay wixii aad meel ka dhigtay kama sameyn kartid dad badan oo ka faa'iideysta jiro ayagoo da'doodu yara waalidkooda lacag ka qaatay suuqaas maal gashatay markay 20 sano gaareen ay milyoneero yihiin mudan gudoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh wajigaas koowaad waa wajiga investmentiga waa yaani waxyaalaha kale oo suuqa uu ku fiican yahay waxay tahay hadda bangi markaa tagtay 10,000 isii markaa dhahdid 100,000 haday kugu jirto 10,000 isii hadda dhahdid 2 bir kadib isoo noqon kulay ma helaayo macna laakiin saacad kasto iyo daqiiqad kasto ayaa waxaad la soo bixi kartaa ama lagu soo diri kartaa milyan iyo wax ka badan adigana aad diri kartaa lagu soo diri karaa waana diri kartaa macna wax ku celinaya ilaahay uu inta malee kaliya waxa u baahan tahay internet waxa u baahan tahay computer ama telefoon iyo waxa u baahan tahay lacagtaad maalgashanaysa kaliya mudan gudoomiye markaan investmentiga meeshaas ugu baxo wajiga labaad oo suuqan lagu faa'iideysto waxay tahay inuu qofka ka trade gareeyo trade forex ka camal yaani suuqa markuu kacana inuu gato markuu soo raqiisoobana iska iibiyo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood 10,000 20,000 hadba waxay haystaan inay suuqa geliyaan daily trader allah subax inuu soo kaco qolkiisa jiifku ka soo kaca qolka la ku dhigano computerkiisa bas u tagaa suudu u soo xiranaasi inuu nin shaqeyn rabo camal ah shaqan uma socdo computerku ka dhax shaqeyn rabo macna 10,000 kun uu la galaa suuqa aqoon iyo xirfad ay ku dhisanta suuqaas waxay ku dhisanta xisaabaad la yiraahdo algorithm ay ku dhisanta ma aha gambling ma aha sida wanaag kasbitko kale laba koox kooxda weyn ayaa markasta saadaalna inay badinayso meeqa dhacdo marka kooxda yar inay tunto kooxda weyn ay ka badiso gambling way taas macnaha waa bakhtiya nasiib tan laki bakhtiya nasiib ma waa aqoon ay ku dhisan tahay xirfado la isticmaalo way xirfadaas soo baranay youtube-yada ku jiraan ayadoo ingiriis ayadoo carabiya luqad kasta waa ka helay marka soo baratay suuxi waa soo fariisanay seashanka inuu furma fiirsanay new york london labadaas bangiga laga tareed garaya marka soo gashid suuqa marka aragtid aqoontaada ay ku tusto in la buy gareenay waa buy gareen adigana waa soo iibsanay macnaha waa soo iibsanay marka soo iibsato suuqii uu dhaqaaqa bangiyada caalamka iibsanayo tareenka socda dhinac ka raaci adoo $1,000 wadaysay iyo wax ka yar faa'iidadaada markuu ku gaaro marka xaddi
وأكل بيحه واسك إيبنه فرق إذا مركب فائدة وحيتها أنت تجلسي هي أنت أو كعي مركب لك على جرو فائدة أنت سوا دينيا حرام معها تصالحان باور ركسو إيبستي دبي شن كنا دولار ركسو إيبستي حمرة كنتي شن تكون متجوعي طبعا كنا لقاسينا مركب لك على جرو مركب فائدة ماشى كسو بحه سوا فائدة أديك على هذا وترد واي وأنا يعني البيع والشراء وجهك سيد حد مدن قدومي ووجهك حد كيس كان لو تاغيا وصرفات قفك انه كصرف العقد وحاجرته ضد بدن او ملايين هيستو ادويدا جو لكن ان لا سفر كرين ان سوق هذه كرين او حمر لي ما كرين العقد لما اقوله صادرتها العقد وقبنه تصالحان دبي جوقتا هل ملينا هيستا العقد وقبنه درهم او بدل درهم مركا او بدشد وحاجين بنكيده او يو اس دي تي دان استعماله بينسيا جرو شركه او غوين اكونكا كوشونه waxaa u baahan tahay kaliya in aan account furato farfaydna uu ku yahay oo KYC-gaaga la yaqaan intaas bas u baahan tahay lacagtaadu la soo tagay markaa inta la iimaanay xamar diyaarada soo raacday maliina taleefan ku wadata cid ku baareysa male cid ku daba socota male cid ku rabtana male dawladdu daba galeysana ma jirto hadaan transaction maanta konton kuna sameeyo dawladdu daba kacayso dhays kontakan inta u wadi inta kaaga timid su'aalaha ku weydiinaysa ma jirto marka dad waxa jira marka Soomaali had aad loo fahmo lacagtaas dad badan oo waxa jira ka ganacsado qofku wuxuu rawaa marka USDT oo ah halkii USDT oo $1 u dhigma stable coin allaha ma dhaqaaqdo macna halkii USDT oo $1 ah waxa laga yaabaa qofka inuu rabo inuu suuq lacag la galo oo ku yiraahdo waxaan rabaa 100,000 USDT suuq rabaa inaan galo ma helaayo marka xamar uu jooga adaa ka saacidaysid 100,000 waalidkiisa ugu diree asiga lacagtu haa kaash ahaan bangigaaga caadiga salaam bank ama wuxuu kugu diraa premier bank lacagtaadii caadiga ah USDT maxaa haysataa ayadoo caadi ah account-kaaga kugu jirtaa saasay tahayna waxa saaran ee lacag sarifada oo boqolkiiba labo boqolka dollar saddex dollar afar dollar faa'iidana waa haysta lacagtaada original kana waa haysta marka waxaan rabaa in maxkamaddu saa u fahantay audience-ga meesha fadhiyo cryptocurrency wax la yiraahdo saas waa